madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo sumadeedu tahay jamhuuriyadda Soomaaliland xafiiska madaxweynaha 2022-2033 bisha 12-2018 uu magacaabid iyo isku beddel ku sameeyay xubno ka mid ah xukuumadiisa. Waxaan u dhignay sida tan wareegtay madaxweyne magacaabis iyo isku beddel markan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad, markan arkay aqoonta, kartida iyo waayaragnimada, markan ku qancay inay hanan karaan, markan arkay mas'uuliyiinta ka dhalanaysa xilalkan, markan sameeyay la tashi ballaaran, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta mas'uuliyiintaasi u magacaabay xilalkan. Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Deeqa Cabdi Yuusuf Dhiigdar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, Faadumo Cabdillaahi Diiriye, gudoomiye ku xigeenka hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. In laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintaasi u beddelay xilalka, hoos ku xusan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. In laga bilaabo taariikhda maanta, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah uu noqon doono Saad Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. In laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhagaweyne, wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. In laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. In laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abokar Maxamed Yuusuf, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. In laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. In laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare ee qaranka Professor Maxamed Faarax Xareed Qodax, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. In laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka mid ah guddiga tacliinta sare ee qaranka Allaah Mahadle Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ku saxiixnaa warqada qoraalkaasi. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.